xidiga Soomaalida ay goolasha loo yaqaan saddexleyda ka dhaliyay dalka walaalahan ahna ee Djibouti Faisal ayaa ku biiray kooxda Muqdisho City Club ee Esperance Sportis. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa saxaafad u soo bandhigtay xidigeeda cusub Faisal Axmed Xasan, kaasoo ka tirsanaa xulka qaranka Ocean Stars. Faisal Axmed Xasan ayaa ka haray kooxda ka timid waddanka UK England, isagoo ka mid ahaa xidigii ugu fiicnaa kooxdaas, waxayna taasi sababtay in uu xulka qaranka Soomaali uu matalo tartanka isreebka olombikada, isagoo gool qurux badan ka dhaliyay xulka Ethiopia ciyaar ka dhacday dalka Djibouti lugtii labaad ee tartanka. Sidoo kale Faisal wuxuu bandhig wanaagsan ka sameeyey kulankii saaxiibtinimo xulkiina la dheelay xulka Djibouti, wuxuu dhaliyay 3 gool, ciyaar ku soo dhamaatay 4 gool iyo 1 gool. Xulka Soomaaliya ay guusha ku raaceen xilli kulankaas oo ahaa mid saaxiibtinimo, Faisal ayaana shabaqada gaaray hat-trick ama 3 gool ayuu ugu shubay xulka aan walaalahan ahayn ee Djibouti. Xidigan bandhigii wanaagsan ka sameeyey xulkiina ayaa keentay in uu koox badan oo ka dhisan horyaalka dalkeena ay baadigoob u galaan, balse waxaa nasiib u yeelatay inay la siixato hadafka Soomaaliya naadiga Muqdisho City Club. Siixa cusub ee Muqdisho ma ciyaari doono kulamada 6 kulan ee ka harsan wajiga horyaalka Soomaali Premier League, wuxuu garoomada soo gali doonaa wajiga labaad maadaama iminka uu xiran yahay suuqa kala iibsiga horyaalka Soomaaliya. Faisal Axmed wuxuu ahaa mid bandhig wanaagsan ka sameeyey xulkeena Soomaaliya, isagoo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan Ocean Stars, wuxuuna ay tahay xidig ay aad u baadigoobayeen kooxo waaweyn oo ka mid ah horyaalka, laakiin wuxuu door biday inuu ku biiro naadiga Muqdisho City Club isagoo wajiga labaad wuxuu ciyaari doonaa. Ciyaaryahankan ayaa Soomaalida inta badan waxay ugu yeertay hazardka Soomaaliya maadaama uu hanaanka hazard uu leeyahay marka loo eego qaabka guusmada iyo sidoo kubadaha u dhaliyo ciyaaryahan Faisal.